شركة دي بي ولاف دي قضية هاي دبي يا شي سلوكو دي سيتش كشكو حدا ايتوبيا يا بربرا اي سومالي لان لغا شي وسارد دي قاديد كا ايتوبيا شركة دي بي ول ورا اي سو سارتا اي واحا يكو شاكتاي اني قرشين سين مالكا شي قاري 1 بليون دولار اي كو بيحسا طبان كسانا اي سو سعوتا هرماني تكابيا شي سات كي مارينكا شركة دا يا شاكتين مشروع دي لفولين ايو اي قيب كان نقن دونتا دي كده قلالان بخار الليح قبوتي يال كونتينر قواردي دو حمول كا قدبيا يا هولا هن نضافة دا وحارو ميسان اين هرمارين تمارينكا بربرا ولغا دي قميت كميدا هرمارين دي واوين اي غناسيغا ad kay furi doonta faa'iidooyin dhaqaale oo aad weyn oo ay leedahay Itoobiya ayna ka taageeri doonta qorshayaasheeda horumarineed ee hanka leh ayuu yiri Sultan Ahmed bin Sulaiman oo ah gudoomiyaha iyo madaxa fulinta DP World Itoobiya iyo DP World ayaa si wada jir ah u sheegay in mashruuca lagu horumarinayo jidka isku xira Berber iyo Itoobiya uu noqon doono mid abuuri doona shaqooyin cusub sidoo kale uu sababi doono ganacsiyo cusub oo dhexmara Soomaaliland iyo Itoobiya sidoo kale heshiiska ay saxay DP World iyo Itoobiya ayaa waxa ka mid ah in labada dhinac ay abuuraan shirkad wadaaga oo dhanka saadkaasi ay fulisaa hawlaha saadka si guul looga gaaro mashruucaan oo soconaya muddo badan DP World ayaa la filayaa inay qabato shaqada adeegyada dhoofinta oo asal ahaan ka imanaya Itoobiya ilaa dekedda Berbera sidoo kalena waxa qayb ka ah adeegyada alaab loogu soo dejinayo dekedda Berbera lana gaarsiinayo ilaa Addis Ababa Maxamed Cali Aden telefishanka madax banaan Star hawlaha lacagaha iyo xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayr farinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel. Bun xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyey dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xiro akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group